kusoo dhawaada mowduuceena maanta. Sida muuqaalka titelkiisa kasoo aragtay, waxa uu ku saabsan yahay muugtay ama weli ma maqashay iyo daafaca caalamka. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaan nagu soo biirto muuqaalkan adag saato si uu dad badan u gaaro muuqaalkan. Mahadsani. Asalaamu calaykum. Muugtay inuu ahaa Yuusuf ibni Tashfiin, 20 jirkii badbaadiyay Al-Andalus, waa mid ka mid ah halyeeyada ummadda muslimka ah. Taariikhda Islaamka behel dahab ka galay. Waxa uu dhashay 400 markii ahayd taariikhda Islaamka. Waxa uu ku dhashay waqooyiga Afrika, gaar ahaan dhulka hadda loo yaqaan Morocco. Waa aasaasihii dowladda Islaamiga ahayd ee la oran jiray Al-Murabbidiin, taas oo 10 sano difaacaysa dhul ka baxsan dhulka ay ka tilinaysay ahaa Al-Andalus ama waddanka hadda loo yaqaan Spain. Waxaa la sheegaa Tashfiin inuu ahaa nin nolosheeda inteeda ag naftiisa baray, oo aana nin adduun ahayn horaantiisaba. Muugta Google waa shirkad Ameerikaan ah, bilyoneer ah, oo sameysa soo saarista iibisa aaladaha ku xidhiidha internetka. Sidoo kale shirkadani waxay ka ganacsataa xayeysiiska ii dhahda, kareynta websaydyada, softwareada, raadinta akhbaarta iyo waxyaabo kale oo badan. Google waxaa la sameeyey dhammaadkii sanadkii 1998-dii. Waxaa sameeyey 2 nin oo la kala yiraahdo Larry Page iyo Sergey Brin, oo ahaa 2 arday yuhuud ah oo wax ka barin jireen jaamacadda Stanford ee ku taala dalka Mareykanka. Moogta ninka dunida ugu dheer waxaa lagu magacaabaa Sertin Kaysen. Dhererkiisu waxa uu gaarayaa 2.44 mitir. Moogta ninka dunida ugu gaaban waa Chandra Dangi. Waxa uu kasoo jeedaa dalka Nepal. Dhererkiisuna waa 55 sentimitir. Moogta ninka dunida ugu dheer iyo kan ugu gaaban ayaa maalin ku kulmay munaasabad loo sameeyey maalinta buugga dhacdooyinka lagu qoro. Moogta Sudan Maxamed Al-Fatih. Waxa uu jiray 21 sano markuu fureynayay Qisdiniya, ama magaca hadda loo yaqaanayo Istanbul, oo ahayd magaalada ugu dhufeysyada badan dunida Kiristaanka 562 sano ka hor. Moogtahay dhalinteena maanta 21 sano jirkood waxa uu furtay aaladaha ugu isticmaalka badan adduunka, WhatsApp iyo Facebook iyo Telegram. Haddaba intaasi uu ku eeg yahay mowduuceena moogtahay ama weli ma maqashay daafaca caalamka? Tan iyo muuqaalka isxigeenta ku kulmi doono waxaa nagaga tegayaa sidaas. Iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.